maqalka waa dhegaha muuqaalka waa indhaha maqalka waa dhegaha muuqaalka waa indhaha maskaxda garashada rabow kama geliyo maral maskaxda garashada rabow kama geliyo maral oo aadan ha mermeero moodkii ku diri lahay oo aadan ha mermeero moodkii ku diri lahay kun sana ha wareego moodkii ku diri lahay kun sana ha wareego moodkii ku diri lahay lagaaga caasaaray carabkii ku cuni lahay lagaaga caasaaray carabkii ku cuni aadan way ku duceeyeen tolkaad ka dhalad aadan way ku duceeyeen tolkaad ka dhalad anee waan ku duceeyey allah aqbalo anee waan ku duceeyey allah aqbalo dad weyna iska calaykum waraxmatullaahi wabarakaat magacayga waa faadima ibraahim shakuul oo ku magac dheer kamoon oo fadhido stateki buula aftiin ducaale shop melodo marka waxaan idin leeyahay ducaale baa saaka noogu imaaday halka aan joognay nala dumiyey noogu yeere cawinaadan la koobi karin maxaan leeyahay markastaabo ducaale kor allaha ka dhigo kor allaha ka dhigo kor allaha asaana soo tobaa lix kursi baan dooranay lixdii asagaa nasoo kumbusheeye waxaan war maana ka haynin cid aan u sheegnay cod malaho cid aan u geysanay malaho asagoo yacni aaban iska socdo anbaa un meeshan imaaday oona dhe hade waxaasaan igula sameeyey inagoo banaan fadhidiin qudaarta aan badan gudan hayno oraxdii aan fadhino buuno imaaday walaalkay muxuu yidhi hade waxaan arkay dhibkiini cid u geysatana malaho marka waxaan leenahay dadka maanta joogo magaalada keligiisa baa na qaaday ilaahay garab ha u noqdo mar kasta meel kastaa u joogaba dhiig iyo dhogortan allaha ka caafiyo ducaale kor allaha ka dhigo waalidkiisa janna allaha geliyo dembigiisa allaha dhaafo caf iyo musaamax mar kastaba ilaahay cafiyo garabkiisa allaha galo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat maalin wanaagsan waxaan ka socdaa buule iftiin haweenka buule iftiin oo qudaareydii caanoleyda isku jiraanana aadan bari ducaale ilaahay ha u gargaaro aadan bara ducaal ilaahay u gargaaro annagooba nala dumiye oo qorax iska fadhino ayuu aadan wuuna arkay xaafaddii noogu soo degay wuuna salaamay wuuna na soo dhaafay maantana annagoo iska joogna waxaan la dhahay guriga aadan baraa nagala rabaa sidii aa noogula deeqay oo dallado inoogula qaybiya anagoo 35 haween ah wixii kaloo naga harana weli wuu usoo socdaa aad iyo aad unoo deeqay aadan bare ducaale lix kursi aan soo dooranaa labada kursi oo aan wax ka helna waxaa waaye kursiga majority leader iyo kursiga uhuru madaxweyne mar kasta una garab taagan aadan bare anagana waan garab taagana asagana ilaahay siduu doono ha u yeelo maantana meeshuu ku luqaadaan diyaar ugu nahaa hambalyo magacayga waxaa la yidhaahdaa xaliima aadan cali xaaji waxaan ka soo jeedaa iftiin buula iftiin baan ka soo jeedaa magaalada gaarisa county ilaahay mahadiis waaye alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wallaahi majority leader aadan bare ducaale waan u duceyne ilaahay idinkiis keyrkiisana allah ka kormariyo ilaahay idinka waan u duceyne maanta anagoo u baahan wallaahi oona leen seed ku aragtiin buua soo socdo gaari wato na soo maray qoraxdii baan fadhinaa intii aan soo dooranay lixdii kursi oon gaarisa ka soo dooranay hal nin ama hal naag ee oo noo imaato oo maxay qabtiin na dhahdo waan waayne cimrigiis nin iyo naagba wax na soo kumbukeyo oo dhibaatada aan qabna ogaado waan waaynay ilaahay cimrigii ha dheereeyo insha allaahu ilaahay idinkii ninkaas ilmuhu iskuol fiis nooga bixiyaa wixii horena wuu ka bixiyay wixii dambena wuu ka bixinaa insha allaahu ilaahay idinkiis waxaan ka dhignay insha allaahu qiiq aan la qaban inaan ka dhignay ilaahay idinkii ducadaynana ilaahay uu dhaliyo aad iyo aadaan ugu baahanna wallahi bilaahi ina untayo oraxdi noo soo baxdo noo aftiimiyo oraxdi noo soo baxdo noo aftiimiyo maqalka waa dhegaha muuqaalka waa indhaha maqalka waa dhegaha muuqaalka waa indhaha maskaxda garashada rabow kama geliyo maral maskaxda garashada rabow kama geliyo maral oo aadan ha mermeero moodkii ku diri lahay oo aadan ha mermeero moodkii ku diri lahay kun sana ha wareego moodkii ku diri lahay kun sana ha wareego moodkii ku diri lahay lagaaga caasaaray carabkii ku cuni lahay lagaaga caasaaray carabkii ku cuni aadan way ku duceeyeen tolkaad ka dhalad aadan way ku duceeyeen tolkaad ka dhalad anee waan ku duceeyey allah aqbalo anee waan ku duceeyey allah aqbalo dad weyna iska dhaafe dalkii baa duceynhaya dalweyna iska dhaafe dadkii waa duceynhaya
ودايم ويلي يا ربو ديغا جبل كوسي ودنيا بلاني يا ربو دولار لا كوسي داد كان انكي كوك وحيقي بعد انت هذا ولا دول كان كدعي يا سماوات كلاغا اقبلو دول كان كدعي يا سماوات كلاغا اقبلو ودايم ويلي يا ربو ديغا جبل كوسي دل كادا حوري سودلي يوسن كويمان دل كادا حوري سودلي ادم بري باريو بغور كي تلا موغا ادم بري باريو بغور كي تلا موغا بلو باهي ان اقابي اديغا براشادا بلو باهي ان اقابي اديغا براشادا بورسل عاغاني مريبي وحجرا بالين بورسل عاغاني مريبي وحجرا بالين برباتي صومالي بلو مادوية شيد بوس برباتي صومالي بلو مادوية شيد بوس بلعانتي صومالي بهدي بلاه وصعبه قران بريو صعب وبغدا سانكو خيران لهين وبوس كانو جوغ انتي بونكا لغا دواي وبوس كانو جوغ انتي بونكا Thank you very much مراي شيريني دعالي